Gudoomiyihii hore ee xuquuqul insaanka Somaliland Ahmed Xuquuq oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Somaliland ayaa waxa uu shacabka weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyeeyay sidii ay uga qayb qaateen codbixinta doorashadii ka dhacday gudahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii Isniintii 13-ka bisha November ee ay soo dhaafnay. Ahmed Xuquuq sidoo kale waxa uu shacabka weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay ka warsugaan go'aanka Komishanka Doorashooyinka Dalka ee la xiriira madaxweynaha cusub ee loo dhaarin doono talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ahmed Xuquuq oo arrimahaasi ka hadlayayna waxa uu yidhi: "Adduunyada meel walba fajacisada ku riday, cadowgiina ka naxiyay, saaxiibkiina ka farxiyay. Sida la wada ogsoon yahay, nasiib darro yar Humbuurnayn baa dhacday. Nasiib darrada wixii ku dhintay waan u tacsideynayaa, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad sare carasiyo. Waxaana kaloo Ilaahay ka baryayaa inaanan dhibaato dambe oo doorashada xambaarsane dalkeena dib ugu soo noqonin. Gudoomiyaasha saddexda xisbi qaran waxaan ugu baaqayaa inay aqbalaan natiijada ka soo baxda meeshaas oo ah codkii shacabka, rabitaankii shacabka inay aqbalaan ayaan iyagana ugu baaqayaa. Waxaan kaloo halkan ka soo jeedinayaa aan ummadda reer Soomaaliland, shacabka reer Soomaaliland guud ahaan ugu bishaareynayaa doorashada hadday sidii wanaagsanaad ay noogu dhacdo, noogu hirgasho, noogu dhaqan gasho, Soomaaliland inay gaari doonto horumar mug iyo miisaanba leh. Haddaba nin walba dhinaciisa ha uga guntado sidii lagu gaari lahaa guusha taariikhiga ah, wanaagga taariikhiga ah. Waa xiriirka oo saar wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.